iminkana ku soo dhawaada warkii oo aan idin faahfaahiyo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu madaxda dhanka ciidanka ugu baaqay in markaasi ay sameystaan kulan toddobaadkiiba hal maalin qaadanaya, kaasi oo markaa ay kaga hadlayaan sida caasimadda Soomaaliya lagu xalin lahaa iyo meelaha kale ee ay dowladda Soomaaliya joogto. Wariyaha Faadumo Sheekh Cabdullaahi ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaysa. Hadalkan ayuu ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ka jeediyay munaasabad lagu taageerayo isdhexgalka iyo xiriirka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay inta badan saraakiisha ciidamada xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku hadlayay magaca taliyaasha guud ee ciidamada qalabka sida iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya. Kulanka waxaa codsaday guddigii loo saaray xiriirinta ciidamada qalabka sida in dhammaan saraakiisha ciidamada ay u kulmaan habeenstan wacyigelin guud oo ah tilmaantii ay bixiyeen mas-uuliyiinta qaranka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Anigoo tixgelinaya mudnaanta iyo aragtidaas ayaa 7 qodob ay ku soo koobeen fikirkeenna inaynu soo gudbinno oo ah 1. In ciidamadu ay si midaysan u wada howlgalaan, inay si wadajir ugu dadaalaan howlgallada ka socda dhammaan dalka oo dhan, gaar ahaana xasilinta caasimadda. Xaflad aad u wanaagsan oo la iskugu keenay ciidamada qalabka sida, taas oo tusinayso in ciidanka qalabka sida uu yahay mid wada shaqeyna ka dhaxayso, isla markaasna waajibka qaran saaran uu yahay inay sugaan ammaanka, isla markaasna ilaaliyaan sharciga iyo xuquuqda muwaadiniin. Ciidamada qalabka sida oo isku jira waxay tilmaan u yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa munaasabadda hadal ka jeediyay wuxuuna ugu baaqay saraakiisha amniga inay yeeshaan qamiis walba shir joogta ah si looga wada hadlo xaaladda amniga ee dalka. Shirkii saraakiisha ee khamiis la ahaa wuu ka yara duwan yahay kan golaha wasiirada. Wuu ka ballaaraya. Marka horta waad ku mahadsantihiin inaad shirkiina nagu casuuntaan. Waad ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo ku mahadsantihiin inaad noo keenteen kooxihiinni kala duwanaa si ay noo dhiirigeliyaan, noona xasuusiyaan shaqada ay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed noo dhiibteen si aan u fulino. Marka ugu horeysa waxaan kugu hambalyeynayaa horta inaad tallaabo hore u qaadeen oo ay halkan isugu yimaadeen dhammaan ama inta badan saraakiisha sarsare oo ka kala socda hay-adaha kala duwan ee amniga ee matala dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, inaad idinku isugu timaadaan inaad jirtaan khamiis walba idinkoo ka shiraaya sidii loo difaaci lahaa dalka, ummadda Soomaaliyeedna wax loogu qaban lahaa, idinkoo wadajir uga shaqaynaya arrimahaas. Waxaan rabaa marka hore horta inaan mahad ballaaran u soo jeediyo taliyayaasha iyo wasiirada ay arrinkaas khusayso. Waa shaqo fiican, waa dhiirigelinaynaa, waa idinkula dardaarmaynaa, waxaan idinka codsanayaa inaad sii dardar gelisaan. Intaas ka sokow, waanu maanta waxaan noogu filnaa iyo guubaabo iyo himilada dalka waxaa noogu filnaa fariimihii ay noo sheegeen kooxihii kala duwanaa oo horteenna fariimaha kala duwan noogu dhiibay. Waa inaad ogaataan hadalladii qiimaha badnaa ay noo sheegeen, qof Soomaaliyeed ayaa intuu meel fariistay ayuu wuxuu ka fikiray siduu dalkiisa u wanaajin lahaa. Faadumo Sheekh Cabdullaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.